barasaabka gobolka sanaag ayaa dhigax dhigay dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada ceyrigaabo waxaana dhagax dhigaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyrigaabo mas-uuliyiinka socda hay-adda duulista iyo madaarada somaliland xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda ifcom construction and contracting company waa shirkadda ku guulaysatay dhismaha iyo dib u habaynta lagu sameynayo garoonkaasi shirkaddan ayaa dhismayaal kala duwan ka fulisay caasimadda somaliland iyo gobollada dalka ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda dhismayaasha ee ifcom injineer cawil cali xuseen iyo maayirka degmada ceyrigaabo ismaaciil xaaji nuur farxad weyn bayna tahay inaan ku hadlayo magaca ifcom construction inaanu maanta joogno madaarka ceyrigaabo madaxda gobolku dhagax dhigayso iyo golayaasha qaranku anagu ifcom construction ahaan kolley guma cusbin gobolka mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socota ama dayaxa ha noqoto ama qaar kalo badan ha noqoto kolley aada baan isu garanaynaa waxaayeete reer ceyrigaabo inaan hormado ahaa waxyaaba badan oo kalena gobolka waan kusoo kordhinaynaa waxaan kaloo idiin sheegaynaa inuu ran weyguna ku xigi doono insha allah isna dhisaynkiisu dhammaystiran yahay aan ugu mahadnaqayo jindheerada rejo artitec insha allah isagana sidg waxaan rajeynaya insha allah anagoo faceka gacanta ku haynaa in ran weygana la bilaabi doono haddii ilahay ka dhigo aad iyo aad baan idgu mahadnaqayaa dhammaantiin maamulka gobolka iyo mar labaad aad baan ugu mahadnaqaya madaxweyne jamhuuriyadda somaliland oo horumarkii gobolka noola jiray galbeed unbuu badan yahay iminkaad mudo inuu xagga bariga xagga noo soo jeediya insha allah aad baan ugu mahadnaqaynaa insha allah waxaan joognaa airborka ceyrigaabo airborkani waa airbor shaqayn jiray 7 sano ka hor intaana wuu muddo badan ayuu iminkanti dalku burburay wuu xidhnaa maanta ayay noqotay ilaahay inuu qadaro in la furo waxaan ugu mahadnaqaynaa jamhuuriyadda somaliland madaxweynaha muuse biixi cabdi iyo maareeyaha duulista hawada shirkaddii dhisaysay oo leedo ifco construction company waxaan rajaynaa in lagu guulaysto muddo dhowna furmo bidnillaahi alkariim sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay isuduwaa hay-adda duulista iyo madaarka ceyrigaabo aadan yuusuf muuse iyo khadar maxamed oo ka tirsan qurbajooga somaliland ee ka soo jeeda gobolka sanaaga xubno kale oo isugu jira madax dhaqameed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka sanaaga iyagoona geestooda soo dhoweeyey dhismaha laga hirgelinayo madaarka ceyrigaabo waa noo sharaf waa noo mahad maanta oo garoonkii la dhagax dhigayo ceyrigaabo aada iyo aada ayaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa ciddii dowladda jamhuuriyadda somaliland waa uga mahadnaqaynaa maadaama ay maanta garoonka ceyrigaabo dib loo furayo waxaan leeyahay wixii qurbaha ku nool oo deegaanka u dhashay kaalin weyn baad ku leedihiin dalkan waxaa iskale iyo deegaankaaba dadka u dhashteen haddaynaan magaaladeena aynaan qurxin seeftigeedii amnigeedana aynaan ku hanin gacanta gacmeena bay ka baxaysaa marka waxaan leeyahay dhammaan wixii ku nool qurbaha kaalin weyn baad ku leedihiin deegaankiina iyo dalkiina niidi ku haaya waxaan dhagax dhigaynaa waxa weeyaan dib u dhiska madaarka ceyrigaabo oo hadday tahay terminaalka qayb cusub iyo waxa weeyaan iyo rehabilitationka qaybtii lagu sameynayey iyo xayndaabka ama waxa weeyaan fenaska bedka madaarka oo la sugaya insha allah biidnillaahi kariim si uu u noqdo mid ilaashan amniga madaarka iyo waxa weeyaan security ahaan marka aada iyo aada waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada siiyey in airborkii ceyrigaabo oo maanta la dhagax dhigayo oo dib loo habeynayo airborkan sida la sheegay waa 7 sano ayuu joogaa diyaaraduhu maalin dheeli waa ka degi jireen laakiin dib buu xumaaday marka haddeer dib baa loo hagaajinayaa waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda jamhuuriyadda somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maareeyaha duulista garoonkan iyo dhisidiisu wajibaad badan baa naga saaran waana soo dhoweynayaa dhagax dhigga maanta madaxda gobolku ay dhagax dhigtay wixii annagu aan waajib naga ahna waan gudan doonaa insha allahu tacaala gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka sanaag maxamed axmed cali intiimbaro iyo guddoomiyaha guddida nabadaynta ee golaha guurtida somaliland oo ku sugan gobolka sanaaga horta aada iyo aad baan waan u nasiib badannay annagoo howlo qaran u joognaa sanadkii hore laascaanood dhagax dhiggiina ilaahay qoladii ka qayb gashay baan ahayn insha allah wuu dhammaadayna
maantana waxaan jecelnahay reer ciirigaabo insha allah inuu si khayr leh ugu dhammaado. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo maareeyaha duulista hawada. Annaguna waxaan leenahay reer ciirigaabo maanta laydin dhagax dhigay idinkaale daryeela nasiib wanaag iyo farxadba maanta waxaa inoo ah inaanu dhagax dhigayno madaarkii degmada ciirigaabo iyo gobolka sanaagba. Madaarkan oo muddo dheer shaqaynayay duruufaha jira awgeed waxaa dib inoogu dhigay waa inuu saxaal u nayo nabadgelyo xumo. Horumarkeennu oo dhan waxaa hortaagnaa nabadgelyada. Maanta mar haddaanu xagaa u dhignay insha allah bisinkii weyaan kan waa bilow si laakiin mashaariic badan oo horumarka ah ayaa soo socda. Waxaynu dhagax tirinaa wadada u dhaxaysa Karinka iyo ciirigaabo. Waxaynu dhagax dhigi doonaa dekedii Mayd insha allah. Waxaynu dayactir ku samayn doonaa iyana wadada Tabca. Waxa weeye mashaariic waxay ku timaadaa kolba sida ay u sugan tahay nabadgelyada gobolka. Nin baa laga yaabaa inuu dhaa beertaydii halkan u hayday sidii deerkii jaamacadda naga qabsatay. Danta shaqsiga markay ta guutimaado waa laga guurayaa ama beer ha noqoto ama ceel ha noqoto ama xiraari ha noqoto waxay doontaba ha noqoto danta ka horeynaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dad baan ugu mahadnaqaynaa oo aad moodo inuu dhishkii xagga galbeedka u jeeday xaggan loo soo jeediyey bariga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, ciirigaabo.